جرائد يذا وين اي كسه بحمالي ولبقو احد اهو ودن كاني انجريسكا ايا وحاي كو ايدين ايان رئيس الوزارة ودن كاني بريتن ديفيد كامرون ان او جيبي اي شرعيقا ودن كاني او ان قف الا لخفكي ودن كاني بريتن كنول اسلا مركاسينا دقالة كسامي يا او عنشور او كتليبو دقاله سا مالمي او قدن بي اي اياد وحاد مودا ان سحافة دا ودن كاني بريتن اي هريين فدي حد داني او كسابسان إن ديفيد كامرون لعقب بدنو أي مركز أي ليهين إساق أي ريركيسا أي سان وح عنشور أها أي سان كديبن إسلا مركزنا لعقتا سأي ديكتان ودامادا ديبدا ديفيد كامرون أي اللبان مال موت كهر وحاو أغلا دي إن أو لهادلو صحافة دا إسلا مركزنا أوسيي واربيحون كسابسان سببها هاتن لو هجتو أو نشيغي إن لعقا أبيه أو كسو دنتي أي مركز تالي ودن كديبديسا لكن سادادك إن تب ودن سياسة دا إيا دنك عن شورتا ودن كان بريتن وحكا قرانيا هيا وحا إي شيغيان إن ديفيد كامرون و شرعيغا ودن كان بريتن و قرانيا إسلا مركاسين و سنجعلين إن او سيطنب آه و كاقهدلو لكن سوحد مودا إن مالين تيشالي مداها راديو لغا سمييي ودن كان انجريسكا أخلك و مركاسي دقن يهي إيا قوب و مركاسو قد بدو كأخرين يهي أي مركاسي بلشادا إي كل واقيين إن رئيز الوزارة ودن كان بريتن و شرعيغا جيبيي إسلا مركزنا شقه دو إسكا قطقو جرايدي دا يا وحا إيمان تا إيسو بندقين إن ديفيد كامرون عشورة دا و مركزو وحكا لدون تاي أي كميديهين إن أغو يران لاو بقل أو كون إلا إيا سدح بقل إيا تضبا كون أو بانكا لعقتا ودن كان بريتن أو شاقاي إن أو كديباي تضباتن إليح كون أو بانكا ودن كان بريتن أو كليا سدوكا لوحا الحقيجي إن لابا بيمنتي أو أهمين بقل كون أو بانكا لعقتا ودن كان بريتن أي ديفيد كامرون هو يدي سامريا اي ديبتي بشي مي اي جولاي سندكي اي نسو رفني سدح بقل او كن او لعقت ودن كان بريتن ايا ديفيد كامرون وحاو او سو بندي اي يدنا ان لو ديري سندك مركو اها لابدو كن اي طبنكي لعقتا سو اها لعقو اه بيهيسا مركز او كسو غيريو دي حاسك او خبت ديفيد كامرون ايا لعقاري ساساقاشن كن او بانك لعقت ودن كان بريتن او اه لعقا كتمد غوريغ اي مركز ليهين اي كويا فدا نوتنغهام اي لعقتاس اي كو ويريجيين بنغيادا ديبدا وحان لا شيغيا ان سندكي اينو سو دافناي ديفيد كامرون او ديباي 3000 او بانك لعقتا ودن كان بريتن او كليا او عنشور ديفيد كامرون ايا وحا كلي وحقيجيي ان 7000 اي 200 او بانك لعقتا ودن كان بريتن او مركاس شير او ابيهيسا او كلها شركاداسي هاتن لا سو بندغو اي سو بندغتي جورنالكا عانكا اه اي لوغو ماغعابو بنما او مركاس او ايبيي خيلي كهور marka uu san noqonin raisul wasaaraha wadankaani britain david cameron ayaa waxa saaran culays aad u weyn oo bulshada wadankaani britain kaga imaanaya isagoo mar waliba lagu dilayo khudbado uu hore u jeediyo ah in la qabto qof alaale qofkii u dhashay wadankaani britain isla markaasina kala dhumanaya lacagtiisa wadankaani britain si uusan lacag canshuur ah uusan u dhiibin qodobkan ayaa waxaad moodaa in uu ku soo fooraro رئيس الوزراء ودن كان بريتن ديفيد كامرون بلشد عالم كايا ان تبدن وحي اهد اي كاقا عبان ايان مدحد عالم كايا مركا اي مدحوين انما اي نقون ايان ايغو مركا سلي ماذا لعق بقل بان او كلية ايا مركا اي حلك اي كتاق ايان ايا وحي اي لسي تغان بقل مليون او بانكا لعق ودن كان بريتن لكن سبلشد عالم كايا دو حد مودا ان اي لعق تاس اي دبتاقين يهين الى ايو مدحد لغسو عليو لعق تاتكو اتردبضن او اي كدعين bulshada ay markaas ay u taliyaan wasaaradda caafimaadka ee waddankan ingiriiska ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada waddankan britain kunool inay iska eegan raashinka ay cunaan siiba kuba uu faadka ama ajilka uu ku badan yahay wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe waddankan britain uu ku sii badanayo xanuuno kala duwan isla markaana dadka ay ka codsadeen in ay tagaan goobaha leyliga lagu sameeyo laba maalmood si timan waliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in NHS ta ay markaas haatan u diyaarisay qof alaale qofkii markaas doonaya in uu tago goobaha leyliga in ay qayb ka mid ah lacagta ay dawladda waddankan Britain ay ka dhiibi doonaan bulshada ayaa waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay tagayaan goobaha leyliga lagu sameeyo laakiin qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan dhanka dhaqaalaha laakiin wasaaradda caafimaadku ay balan qaaday in ay dhiibayaan hadii uu markaas dhaqaalihiisa uu yar yahay
ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga codsaday in ay baaritaan ay ku sameeyaan fadeexad ku saabsan in waalidiinta ka yimid qaarada Afrika ay hablahooda aadka u da'da yar ay markaasi naasaha ay ka baabi'iyaan. Arintan ayaa waxaad moodaa in arin waddankan Britain ku cusub ay tahay, isla markaasina hooyooyinkan ka yimid qaarada Afrika ay isticmaalaan dhaqankoodii hore. Sawirada aad daawan doontaan ayaa waxa ay yihiin sawirro runtii qofka markuu arko uusan ku faraxsanin, isla markaasina la istusayo in hooyadu ay si aad u xun ay markaas ay u baabi'inayso gabar aad u da'yar naaskeeda. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in hooyo alaale hooyadii lagu qabto arintani in ay xabsi mutaysan doonto. One lady who we've called Lara is still coming to terms with what she went through. They put this spatula on the fire and then you press on it and yeah, it hurts, but then it goes weak and then it hurts and then it's like it's melting, it's like fat melting. Then you can see that the thing is going back. It's thought as many as 1,000 girls have suffered this violent mutilation whilst living in Britain. But nearly a quarter of children's services have had no training to deal with the practice, and when asked, one in seven police forces were unaware it even existed. This demonstration shows how hard heated objects are used to pound and burn girls' breasts. These children have then had bands tightened around their chests to stop them developing. Some say the practice can cause cysts, abscesses, even breast cancer. Normally they do it because they're scared that boys will come after you and that you wouldn't be able to study well, or you're gonna be attractive to men. It's in remote villages in the Cameroon that mutilation often happens in secret when a girl reaches adolescence. But there are now warnings that the practice is on the rise in Britain. Here, not one person has ever been convicted of the crime. A lot of women that have come forward to us is, you see, emotionally and psychologically, their self-esteem has been really badly affected. And when you look at them physically, you see that some of them have got one large and one flattened breast completely. In recent years, adverts like this have helped raise awareness about female genital mutilation. But campaigners insist focus too must now be on breast ironing before it becomes a more widespread. ciyaaraha premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda West Ham United iyo kooxda Arsenal oo ciyaar aad u xiiso badan ay dhex martay ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 3-3 ay markaas isku mari waayeen West Ham iyo Arsenal. Kooxda Manchester City ayaa 2-2 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda West Brom, halka kooxda Aston Villa iyo Bournemouth ay 2-2 ay guusha ku raacday kooxda Bournemouth. Kooxda Crystal Palace iyo Norwich ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Crystal Palace. Kooxda Southampton ayaa 3-0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Newcastle United. Swansea City ayaa shalay galabnimadii waxa ay ku durduriyeen kooxda Chelsea iyagoo 1-0, markaas ugu adkaaday Watford iyo Everton ayaa waxa ay isku mari waayeen barbar dhaac 1-1. Sidoo kale, ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 6 sano oo isxiga min 3 gool ka dhilaya ciyaaraha waddanka Spain ee La Liga. Ciyaartii shalay dhex martay kooxda Real Madrid iyo kooxda Elbor ayaa 4 gool oo ku dhani eber waxa ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid. Kooxda Barcelona ayaa 1-0 waxa ugu awood sheegtay kooxda Real Sociedad. Waa Saalim Salad Doore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee ciyaaraha iyo sportiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.